madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo maamuusay halgamayaashii soomaaliya ee naftooda iyo dhiiggooda u huray xorriyadda gobollada waqooyi iyo guud ahaan halganki gobonimadoonka ee dalka ayaa ubax dhigay taalada dhagax tuur ee magaalada muqdisho. Madaxweynaha oo tilmaamay halgankii adkaa ee loo soo maray madax bannaanida dalka ayaa xusay in taalada dhagax tuur tahay astaan u taagan xusuusaha lama iloobaanka ah ee halgankii loo soo galay gobonimada, waxa uuna dul istaagay caqabadihii ay la kulmeen halgamayaashii soomaaliya ee inoo horseeday xorriyadda iyo qarannimada iyo gobonimada dalkeenna. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa muujiyey sharafta iyo qiimaha ay inaga mudan yihiin geesiyaashii soomaaliya ee usoo halgamay xorriyadda, ayaa shacabka soomaaliyeed ku adkeeyey midnimada iyo wadaniyadda wadajirka isku duubnida sal adag si loo xaqiijiyo dhaxalkii ay ka tageen ee ilaalinta gobonimadeenna. munaasabadda ubax dhiga taalada dhagax tuur waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka soomaaliya, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kuwaas oo si mugle u maamuusay halgamayaashii ku shahiiday gobonimada dalkeenna. Muuse maxamuud jiiso, Star TV, muqdisho. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.